طبعا قلبت كدعى جور قبل قاعد كي راح يسحبي يكون جدها وقلي هوتيل كهذا لبقى راح يسحبي يا كدعى جدها هوتيل كهذا ما دي الدولة دي كهدي هالكاس قشاي الله مريني على الشباب ولا حياة رصاص كل دون أيام نعيس سيدا عدمق لسان إذا ما كل دون أيام ماشي جوجا أمبلاس أيام سو قاريسي دور أمبلاس أيام هداي بحي ناوعي السيدي ولد دقار طوص آيا كسرد قدا هوتيل أفري إيه مقالة مقدشو أو قلبت وقت بلاد إلا إيها تندبليك ويسد إيدن كدورة فدرال كاي سوماليا قارهم بوليسكا ونح دقال ما يان بانك كالي أركي عنك كواها قرح يدا إيو ديلالك أيا شيكتي كنا باقي إني ماانتي قلين هوتيل كده هوتيل لدا ممكراتك إيو أي كسعودان شرقو لدى إسلام كسيدا أي شيغان في أولاد شيدان هوتيل أفريق هوتيل أفريق أي استراتيجيان حكوية لا مين مهيمة وهنوضح أي قرونك آدن عبدالله إسمان إيو إزغو إسكا كيلومتر فور أما لمبر أفر داد كسيدا أي قانا وحنو كنو يهكابي وصاري هاي أما كسور شيدان ميلا قراشيدا أما قراشيدا عاكا إسبيق بارسكا لغوغادو manka kala noo kus wuxuu u dhow yahay sahal terminal ay waxa talaabo sidoo kale u jira dhinkiis kale waxa ku safan sidoo kale hotelo magaalada si muqdisho waxa hotelkaasi shirar ku lahaa odayaal dhaqameedyo u badan beelaha bargidirta loo yaqaano ama ayrka waxa kale oo meesha degnaa oo u badnaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxa la sheegay inuu gudaha ku jiro oo ka dagaalamayo taliyaha lagu magacaabo laba afle oo taliyi bedelay jarnaal goobale sidoo kale waxa la soo badbaadiyay taliyaha caanka jarnaalka caanka ay hoggaamiyay kooxda koray haajir Soomaaliyeed jarnaal indacade sidoo kale waxa la soo badbaadiyay in lagu magacaabo ganacsadaha caanka ay lagu magacaabo haajir Hussein Golay intaas waxa kale sidoo kale ku dhaawacmay meeshaasi haajir Hussein Golay sida waxa la qiyaasayaa inuu kamid yahay dadka milkiilayaasha ee hoteelka wax kale waana garasho uu waayay beeshaasi ayay leedahay sidoo kale waxa meesha ku dhaawacmay wiil uu dhalay ninka lagu magacaabo jarnaal goobale bintii Allah u naxariistay ee magaalada Muqdisho sidoo kale qarax lagu dilay wiilkiisa ayaa ku dhaawacmay wiilkiisa oo lagu magacaabo Cabdikariin goobale ayaa ku dhaawacmay hotelkaasi weerarka lagu qaaday dadka dhibaatada soo gaarisa ayaa u wada badan hal reer oo gooni ah oo lagu magacaabo beesha ayay ayn u badan yihiin dhammaantood horeysa oo social media indhacda ayaa laga soo badbaadiyay dadka ayaa sidoo kale gudaha ku jira dadka aan xasuusan jarnaal goobale jarnaal goobale wuxuu ka mid ahaan jiray hoggaamiyaha kooxda magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeelada Hoose ilaa ay Kismaayo ayuu heysan jiray banka kalena wuxuu ahaa sidoo kale maxkamadti markay soo baxday taliyaha sare oo ka tirsanaa kooxda maxkamadta Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ku dilay 2016kii qarax ismiidaamin oo ka dhacay dhanka Caymiska sidoo kale wuxuu ahaa sabab dadkii u ahaa taliyashii in laga saaro Shabaab magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeelada Hoose iyo Shabeelada Dhexe wuxuu hoggaaminayay guddiga saddexaad ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed jarnaal goobale Allah u naxariisto wiilkiisa ayaa ku dhaawacmay waana wiilka sawirkiisa idin muuqda haatan sidoo kale sida qiyaasayn waxa meesha ku dhintay nin lagu magacaabo Cabdullaahi Nuur Siyaad oo aan u maleynayno inuu la dhashay Cabdi Nuur Siyaad oo aad wada garanaysaan waxa uu hoggaamiyay kooxda hore ee dawladda federaalka yiraahday kooxihii argagixisada dirirka Cabdi Nuur Siyaad ama Cabdi Waal qofba sida ugu yaqaano ayaa ku dhintay meesha inta la xaqiijiyay dad kale oo dhaawaca ilaa haatan dagaalada ayaa socda qaraxyo ayaa dhacaya Thank you.
ku waafaan oo la farka muqadna ciidamo badan ayaa dawladda federaalka meesha soo dhaatay wili waxa natiijada kama soo bixin hoteelka laakiin gudahiisa ayaa dhowr mar qaraxyo kala duwan laga dhex maqlay taasii oo dadka walwal ku sii abuurtay magaalada Muqdisho ayaa dhagta u taagan tahay wax ka soo yeeri doona hoteelkaasi inta ku dhiman doonta qasaaraha magaalada Muqdisho oo colaad u joog ahayd 30 sano u dambeeyay ayaa sidoo kale caawadana marti gelinaysa habeen kale oo xanuun badan oo dad badan oo Soomaaliyeed lagu laayay hoteelkaasi maadaama hoteelkaasi uu yahay hoteel loo soo casriyay tago kimin istaraatiiji aan ku yaalo magaalada Muqdisho oo u dhow garoonka magaalada Muqdisho dhanka kalena ku dhow wadada Makal Mukarrama saarna wadada Makal Mukarrama sidoo kale waxa la sheegay in meeshaas laga soo badbaadiyay jarnaal lagu magacaabo General Galaal oo aad wada garanaysaasna oo saraakiishi hore ka caanka ka mid ahaa dagaalkii 77 qaybta ugu waxda ka qaatay inkastoo aan xaqiijin karin laakiin baraha bulshada aad u wareegayo sidoo kale waxaa meesha ka badbaaday oo hoteelka ku jiray jarnaal laba af leh waa ninka goobaa lagu bedelay waana ninkaas aad sawirkiisa u jeedaan ku labisan tuutaha ciidanka xoogga federaalka ah ee Soomaaliya waana taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dad badan ayaa inoo soo weydiinaya hoteelka iyo xaaladdiisa oo ehelada u badan hoteelka dadka milkiyadooda iska leh waa sida aan soo sheegnay hal reer u wada badan yihiin dadka la soo badbaadiyay iyo dadka ku dhiman doona iyo kuwa ku dhaawacmi doona waana beesha uu ka soo jeedo jarnaal Yuusuf Maxamed Siyaad in dhacday ee beesha cayir ciidamada harab cadda ayaa dadaalkoodii u dambeeyay wada inay soo afjaraan kooxaha canaasiirta ah ee wali ka dhex dagaalamaya hoteelka dhexdiisa ee magaaladaasi Muqdisho kuwaasi oo nafta u galay bulshada Soomaaliyeed ankar waxa la sheegay in hoteelka ay cawada ay shir ku lahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Sharif madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh iyo golaha musharaxiinta mucaaradka ah iyo gudoomiyaha baa aqalka sare Cabdi Xaashi walow arrinkaasi la xaqiijiyay laakiin haatan ay soo baxeen inay kulmeen oo hoteel kale ay ku kulmeen oo hoteel Jazeera ay ku kulmeen laakiin loo maleynayo in hoteel sidoo kale maanta waxa ka dhacay hoteelkaasi shir odayaal ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay ku qabsadeen walow aan la sheegi karin in dagaalku ku dhacay oo shirka uu dhamaaday iyo ka hor inuu dhamaaday warbixinta ku saabsan qarxaan iyo weeraradan ka socda magaalada Muqdisho halka ayaa kala socon doontaan inaan kama seexan doono cawad ilaahay uu yiraahdo waxaan ku sugannahay haatan magaalada Muqdisho oo toos idinkaga soo gudbinayno warkaan waa Maxamed Alfa salaamu alaykum.